muddo yar kadib halkiiba la sii deganaa. Waxoogay kadib waxaa dhacday meeshii biyadhaamis baa dhacay, magaalooyinkii xuduudda wixii ka sarreeyey ayaa biyihii ka go'een, dabeedna biyadhaamis baa bilowday. Qolyihii faqashti iyaga oo taana la hiishanaya, maamulkii gobolka Togdheer waa la shiray. Waxaa go'aan lagu gaaray xuduudda wax dhaafiisan oo xagga dusha ka xiga inaan litir biyahay u tallaabin. Dabeedna halkaa talaa nagu caddaatay dadkii, dee waxa weeye neeshi fara badan baa degan dhulkii, magaalooyin badan baa ka tallowsan xuduudda. Annagii dadkeegaanu biyaha la cabi jirnay, de baraagi waa qallalan yihiin. Decision baanu qaadanno, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu xuduudda faqash isugu tagno, oo maadaama xuduuddu biyaysan tahay inaanu xuduudda wada cabno. Waanu soo guurnay ciidankii iyo waxa beriga aada noo taageeri jiray dadweynaha. Dabeedna waa la soo guuray, waxaanu degnay meesha layo candho dhexe Sibidley iyo Dhagax Dheer, waanu saldhigyo ka samaysanay. Hawlgalladaydii fududaa halkiibay ka sii socdaan, oo markaa marnaba ismay taagin. Waxaan xusuusanay intii aan duulaanka weynay dhicin meesha laya wada Xaasid, 12-kii bishii labaad ayaa waxa aanu u dirnay ciidan halkaasi, ambush ka galeen, ciidankii cadowga ay halkaa ku kulmeen, halkaa ciidankii cadowga khasaare la xadaa loogu geystay. Annana goobta waxaa nagaga shiiday nin aad iyo aad noogu qiimo badnaa oo la odhan jiray Baashe. Maalmo yar kadib, ciidamadii faqash iyaga oo aanu xuduuddii ka wada cabayno oo dee qaadan karila jabhadan yare yaacaysa ee xuduuddii la cabaysa, duulaankii la soo abaabulay ayaa nalagu soo qaaday 7-dii bishii 12-aad 1983. Dagaal saf ballaarana dhacay. Intii aan dagaalku bilaaban, ka hor subaxnimadii baanu ku sahan tagnay 7-iyo-10 nin oo isii ciidankii markaa deganaa meesha laga dhuqoshay, ayaanu nidhi bal xaaladooda aynu soo hubinno. Annagoo aan ciidankiiba gaadhno jidka dhexe sii soconna, ayaa ciidankii oo duulaan inaga hor yimi. Meeshuna waa meel iska geedkaaba oo bannaan bay u badan tahay. Waanu soo noqonnay xaggii aan ciidankayga iyo wixii kaga tagnay baanu dib ugu soo noqonnay. Intaanaan soo gaadhin markiiba ciidankiida, waa ciidan dee isagu gaadiid wata mataraysira, markiiba wayna soo gaadheen, jidka dhexe ugu soo gaadheen. Halkii dagaal baa ka bilowday. 7-iyo-10 nin baan anagu naho. Waxaan un ku itaalaynaa in aanu la soo gaadhno ciidankayagii. 7-iyo-10-kayagii nin, 5-iyo-10 nin oo naga mid ah ayaa ku dhacday rsaafti. 2 nin aniga iyo Ilaahay hoo naxariistay, nin la odhan jiray Carabi leeye, oo sidana 4 qori oo ninkayaba 2 qori buu sitaa, qori RBJ7 oo lidka tangiga iyo qori AK buu sitaa. 2 mooye 15-kii nina kaleba way ku dhacday. 2 nin oo nin la odhan jiray Ibraahim Diriir iyo nin la odhan jiray Guray, iyaga markii dhulkaba walamay dhicin. Ciidanka intii kale oo dhaawaca ayaanu 2 ka dambaynaa. Ciidankii oo weerara marba dee inta ugu soo horreysa ayuun baanu rsaafta ku joojinaa. Annagoo xaaladayadii aanu isula daalay, ayaa ciidankaygaanu markaa joogay candho dhexe, cutub ka midii soo ruqaansaday, wuu naga hor yimi. Halkiibaa dagaal adag nagu dhex maray. In doora dagaalkiibaa halkaa ka socday. Qayb ka midii markaa ciidankii waxay u baydheen dhinacii Dhagax Dheer, oo cutub ciidankayga ka midii deganaa. Halkiibaa dagaalkii ka bilowday. Ilaa iyo wuxuu socday dagaalkii xilli aan ku qiyaasi karo, ilaa iyo 1-dii maalinnimo. 14 mujaahid ayaa meeshii nagaga shahiiday. Dagaal aan waxba laysula halin baa meesha ka dhacay. Ilaa 1-dii buu naga soo gebagoobay anahow. Halkaas dagaalkii markuu ku dhammaaday, oo iyana dhaawacoodii iyo meydkoodii dib isaga soo gurteen, annana ilaa meel dambaanu ku noqonaa ma jirteen. Baraaga dhaawacayaga iyo meydkayaga iyo wixii halkii ku urursanay oo aanu biyaha iyagii sii cabayno. Maamulkii gobolka Togdheer ee markii hore go'aanka ku gaadhay inaan xuduudda litir biyahay ka tallaabin, go'aan baa la soo saaray ah inaan wax allaale wixii biyo side la joojine la fasaxo. Halkaa dabeedna baboyadihii iyo baabuurtii oo biyihii sida oo la soo fasaxay ayaa na soo maray. Markii aanu ogaanay go'aansanay in wixiiba ooda laga qaaday, waxaanu ku noqonay saldhigayagii magaaladii Habuure. Waxaa markaa la gaadhay 19
84 بين نقطتي و 1983 انتهى هوري